kuxidno badda cas 24 tv hoyadu waageed harwaahay noola wada harsado handalaankiyo waad kabeeyadu quudisa munaasabada maalinta habeenka adduunka ayaa waxaa lagu xusay xirada qaxootiga dhagaxley oo ka mid ah xiriiraha qaxootiga raadab gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah saraakiil madaxweyne hay'adaha ka howlgala xiriiraha qaxootiga raadab safiirki hore Soomaaliya u fadhiyay gudaha dalka Kenya iyo bulshada qaybaha kala duwan maalintan ayaa waxay gaar u tahay habeenka Soomaaliyeed ee meel walba ku nool caalamka habeenka ayaa laf dhabar u ah bulshada qaybaha kala duwan ugu horeen waxa halkaas ka hadleen qaar ka mid ah saraakiisha masuulaynta hay'adaha ka howlgala xiriiraha qaxootiga dhaab iyo masuuliyiinta xirada qaxootiga ee dhagaxley mudan in la siiyay muhiimad maalinta ayide si loo baraarujiyo bulshada muhiimadda ay leeyihiin dumarka iyo qaybta ay ka dhilayaan bulshada marka masii badinayo waxaan leeyahay Happy Women's Day waana ku baahsantay. This means that whatever women want to achieve, we cannot achieve without the men, isn't it? A man who has come to pay us a visit, even if it's very brief, but we want to recognize his presence, and maybe he can just say hello to us as we proceed. Waawal baan ma ka waramay laakiin maalinta hooyada in gabar meel baa joogta ay soo guntaa loo baahan oo marti ha dugsiga adduunku ay hooyada waa naas la nuugo hooyada ma la wareen way hooyada hooskii dheer galay way hooyada meel ba la joog wiil iida dhashay gabarna iida dhashay haysmadu rago ina aadiga rag asku rag waa ku dhalay laakiinse meenkaada iyo adduunkaada iyo sharaftaada iyo habaab lagu habay hooyaha iskale hooyaha la xirmaayo hooyaha la xirmaayo hooyaha la xirmaayo meel ba aan joogno xirmada ina korka laga dhigo gabar ay meel ba aan joogto hindaha istir meeshid ka galeysa xafiisyaha ii meeshid ka soo baxeysa hinda u lahaa ogaaw naanta adduunku waa lismood adduunku waa lismood naagta wax barataa naag ah wariyaa kor noo qaada ragga qaali waay manager waay adduun waay anaka waxaan rabnaa inaan kasii kor shubnaa ayaka meel ba aan joogno aan kasii kor shubnaa rabnaa wariyaa ku darso shugrigeedii khaliifa oo ah gudoomiyaha dhalinyarada ee xerada qaxootiga dhagaxley ayaa ku tilmaantay habeenka inay yihiin laf dhabarka bulshada isla markaasina ay bulshada u hayaan waxyaabo badan haweenka maalinta haweenka waxaan rabnaa inaan si fiican ugu dabaaldegno haweenka ay farxaan ragga maadaama 24 hours ayna dhiirigeliyaan oo dhibo fara badan ay nagu hayaan laakiin dib ma lahan sidaa ay tahay waxaan rabnaa inaan anagana waxaas waxba aan u arkin aan noqono gabdho wax walba ama hooyooyin ama isha gabdho waxaas oo dhan baa aan u arkin waxaan waxba ahayn oo ilmahooda korsado 24 hoursna daba taagan ayaga cuntadii iyo qutiliyoonkii wixii ay cuni lahaayeen oo dhan u raadinayaan hooyo walba subaxdii ay gurigeeda ka soo kalahdaa hadda community sidaan u arka badanaa hooyo baa wax u qabataa badanaa ilmaha aabahood inuu dhintaa dhici karto uu ku furi karaa suuxa garatmaan ma intan heer karo dhan wax dad soo gaarsii waa hooyo madaxweyne farmaajo ayaa dhala waa hooyo meesha gaarsiisay suuxa garatmaan meeqa dhalinyaro dhagaxley wax intee ku barata maanta ama UNHCR Soomaali ka shaqeysa wadankooda marka hooyo abaalkeeda lama gudi karo ilaahay abaalkeeda ha u gudinta dhimatana allah u naxariisto waa idin salaamayaa dhammaan bulshada dhagaxley ku nool thank you very much ugu dambeyntii waxaa hambalyo habeenka soomaaliyeed u diray safiirka hore u fadhiyay gudaha dalka kenya soomaaliya maxamed cali america waxaa safiirka ahaa oo waddanka soomaaliya wakiil ugu halkan 2006 ilaa 2015 waxaan usta halkan waxaan imid markii ugu horeysay 2006 ahayd dhamaadkeedii anoo safiir aan imid marar badan waa imid maantana aad baan ugu faraxsanahay anoo qof shacab ah in halkan imaado waa idinla kulmo marka maalinta haweenka awgeed waa idinka hambalyeynayaa haweenka muhiimaddee leeyihiin iyo mataqaanaa halkan laguma soo koobi karo waa ogtihiin nabi calayhi salaatu wasalaam markii uu ka hadlayay mataqaanaa haweenka iyo hooyooyinka iyo waalid ka hadlayay inuu yidhi hooyo kadib uu yidhi aabe marka hooyooyinkeena allah u naxariiso abaalkooda lama guudi karo waxaan ku dadaalaynaa inaan xooga saarno gabdhaha iyo haweenka xaqooda la siiyo si kastaba ha ahaatee ma ahan markii ugu horreysay xaflad sidan oo kale ah lagu qabto xerada qaxootiga ee dhagaxley isla markaasi ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan iyo saraakiil madaxweyne hay'adaha ka howlgalan xiriiraha qaxootiga ee dhadhaab xasan kaafi badaas 24 tv xiriiraha qaxootiga dhadhaab gobolka waqooyi bari ee dalka kenya